dadku waxay wada moodayeen in dadkii wada saaqa haddad wada daacada ay wada ay wada wada ahaayeen gidigood may ahayn. Laba nooc baa lagu soo tallaabay. Nin waa nin ciil iyo cara soo tallaabay soo maxa Cali oo kale ayaa wixii la mid ahaa. Ninna waa nin hanti cunay oo si aad barre hanti fara badan ka cunay oo dabeetana baqay in si aad barre qoorti ka gooyo oo fakad oo soo cararay oo si naftaada la carar. Oo naf la carar baa ninkaas naf la carar ah iyo haayo islaan buu dabeetana soo galay. Islaana si may xaaleen waxun baa layidhi waa nin dee innaga oo reerkii ninun baa layidhi lama sii faaqidin soo maad garan. Ragna waxay ahaayeen rag loo soo diray basaasnimo. Baashaan afweyn uu ku dheera jigjigay tegeen wataatar maxamed cali baa lagu seexan jiray albeerkooyinka tees rekle ma weyn taasay u tees lahayd haddii wataatar maxamed cali ninkaas uu sheegto waxa weyaan waa ciidankii maxamed cali oo la taaban maayo waa la ilaalinaya si gaar a loo ilaalinaya dadkii markaan iyo waa la wada baqay oo runtii dadka aada buu baqay dowladda dhan iyo siyaad barre ee waxaasoo huba iyo waxaasoo diyaarada iyo waxaasoo huba haysata ayaan la dagaalamayaadii ayaa dadki la yaabay moogta cali baa la dagaalamaya siyaad barre wuxuu yidhi ninkaa lama qaban karo fasaxbaate shaqadiisu waa qabsanaya bartiisana wuu ku noqonaya soo maad garan. Markaa siyaad barre wuxuu ku yidhi gurina waan kuu dhisaya lacagna waan ku siinaya soo maad garan. Markii dambena waxa uu war u diray oo loo sheegay inuu yimi Hargeysa ninka la yihahda maxamed kaahin maxamed kaahin dabeetana albeerkada cabdifinkar oo bartilmaameed ahayd ayuu ugu soo diray in la yihahda hadhuwa oo boorgaadhadii ka tirsan maxawaale oo jaarsaa wadayaal kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid a barnaamijkeena waa joog waxaa inoo jooga cawil faarax dalmar. Cawil wuxuu ka mid ahaa ciidamadii dowladdii soomaaliya weliba macalimiintii waxaanu tababare ka ahaa dugsiyadii hiil weyne iyo balidoogle sidoo kale wuxuu ahaa oo mar loo diray tababarkii aqoon kororsiga ahaa ee ciraaq halkaa wuxuu kala kulmay dagaalkii iiraan iyo ciraaq oo uu qayb ka ahaa. Cawil maanta arrintiisa weli inooma bilaabayo wuxuu wadaa oo inoo wadaya oo dhammaystiraya insha allah taariikhdii wiilaalkiisii ka weynaa maxamed cali ama maxamuud faarax dalmar oo dadku u yaqaanaan maxamed cali. Waxaynu maraynay iyadoo maxamed cali dalka intuu yimi la xidhay la sii daayey siyaad barre loo geeyey arrintii uu waday waxa og waxay siyaad barro nin halkan hungureeyaba oo qof soomaaliya halkan hungureynayaba kahortooba mu arag okay intaynan guuxitaanka iyo arrintiisa aynaan gelin waxaa jirta sheeka ama xog aan helay oo ah inuu yimi isagoo saxana dabadeeto odayaal reerkiina intuu soo sawirtu saylada Hargeysa tegay sawiradii soo qaatay uu baafiyey uu aabihii ilaan miyiibuu ku ogaayay magaalada intuu soo galay uuhi farax dalmar manooliya uu ogaaday arrintaasi ma jirtaa? Ha way jirtaa arrintaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waqtigii dowladdii Aadan Cabdalla Cismaan uu haystay ayuu yimi meesha la yidhaha Soomaaliya wuxuu kasoo degay halkan adigu berberiyo jiidan buu kasoo degay meel kasoo degay markaa ma cayimi karo ma ee odhan karo halkaas kasoo degay laakiin keligii buu keligii markuu yimi aabihii dee wuxuu ogaa todoba jir isagoo abuu dee aabihii ka tegay hooyadiina dhimatay dee wuu ogaayo halkaa hooyadii dee dhimashadeeda wuu ogaa laakiin aabihii dhimasho iyo walaaladii midna kuma ogeen oo dee wuu maqnaaba marka in nool yihiin in kala midna kama warayn isagoo dabeetana sahana ayuu Hargeysa yimi dabeetana saylada Hargeysa ayuu ku wareegay nin dabeetana la yidhaahdo Maxamuud Teeri la yidhaahdo oo reerka ah oo saylada dee Hargeysa caanka ahaayo wax ka yimin jiray xoolaho dadka miyiguna xoolahay kusoo hagaajin jireen ayuu yimi waa loosha waxa la yidhahdagaasi waa Maxamuud Teeri baa la yidhahda
أبهانا واسكراسو وشوف حلو يبيع أبهانا وشوجا لأن تهود دقيه نمنو عاصم مركا ديو حب مركا رهادينا يفرح ده المربو رهادينا يه أبيه مو رهادينا نمو والله هو أبها يود اسمه شيء ده كيسمه شيءين لكن هذا فرح ده المرلا ما تقعنا وانو قعنا بل رب ده نور رها وذاك محبوب تربو مسؤولية ما تقعنا وظل لا فرح ده المرلا هرمي هانشري مركا شو هاي وانو قعنا هلكن دي دكين هايو ما فابلكن كهستا وانولي سومر شو هاي وانولي يسمو سكيتي ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانه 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 يجب ان يكون هناك اشياء سيدي دو ترد باتنا وغو نغضين هل كيف كيمي عدان يلوكي مدكت بدي يتنو ويا المددان دو ترد القبط مركض دنباوين اولي هاين ابهين انو لها نوانوك ولا لدينا ودنو لها نوانوك هرقسين الدقين نوانوك انا موفاها استان نوانوك عبد الفين قرو ايوير زوما حسين قرى نواك برعاد دقيني برعاد ساقنا يغير ساقا ولا فيسي قرانا ايه ragii school key sam adab ugu daray haa hada saasay taasnay hayd aan arkaas noo ah ay ayu ku soo xirin okay waya siyaad barre wax ugu xay aragtidan ah in inuu Soomaaliin laga xoreeyo Ethiopia fikirka ninka waa ku dhiri galiye bal arinta hadaba halka ka sii aan baqada ka sii joogtay waya hay allahumma salli ala muhammad waxaa hal markii jeelkan laga sii daayay madheera ee muddo halka ay ku xirnaayeen si ciidankiisaba siyaad barre loo geeyay siyaad barre markii loo geeyay san horo oo soo sheegnay siyaad barre waxa ku yiri mar maxaa doonaysaa baanta iyo ku socotay maanaga nagu soo duushay ma dowlad kale ku soo duushay ciidan baad wadatay hubaa sidatay fara badan oo qalabkan aadka waliba u qaraxa iyo markaas itay hayaamaan jeebka lagu qaatay iyo hayaamaan xabagta heesaa loo geeyay rada loo mariyay iyo fura badan oo magaalada qaybtan qarxanta iyo city qoray waa weyn oo kalena wuu soo fura badan dadna waxa weynayo anigu waxaan imaka ka yimi eritrean ka yimi eritrean muddo ka soo dagaalamay aan yabana ragii xoreey baan kamid ahaa beirut ragii ka dagaalamay xoreey baan kamid ahaa intii dambana markaan tababaradii libya ku soo qaatay waxaan imi eritrean muddo la dagaalamay dagaalkii dabeetana eritrean ku dagaalamay eritrean xurmiyo doonaysay ayaana maskaxdeeda waxa galay inaan dadkan Soomaali abuude Itoobiya haysto inaan xurnimo u raadiyo waxa gaar ah ka soo wariyo duurileyda halkaan ka galo oo marka dibadda yaadeen marka macida xiriir aan lahayn ba jirtay buu waxaan xiriir idan xiriir lahayn mid jira laakiin fikirkayga maskaxdeeda waxaan ka helay dadkan Soomaalida fara badan Itoobiya gumaysanayso inaan gumaysay ka ridno oo buurileydan ka dagaalamo oo ciidamo aan samaysan jahad marka weey marka dadna siyaad barre ugu waxay walaalay ninkan isku fikir baan u nahay siyaad barre aad iyo aad buu jecla idalaal ay diitray Ethiopia ku duulaya ama Ethiopia wadanka iga haysato waxaan doonayaa inaan ka xoreyno ayaa aad u jecla aad buu fikirkaad wata ugu waxay halaalaba waxaad baahan tahay kula qabanayaa buur mar hadda taaba aaminsan tahay waan kula qabanayaa ciidankan waan kula abaabulayaa hubiye sanad wixii aad baahan tahay ku siinaya waanan wada shaqeynayna darajo waxaad u baahan tahay inaad ku siinayo markaas u dabeetana gaashaan la sirsii ama garan waran gaashaan la dooni maayo buuro markii hore xagaan ka dagaalamayna darajo maan xiran ima kara darajo dooni maayo aniga u dharkayga casista baan dagaalamaya Soomaad garan muwaad Soomaaliyeed baan adduun kaas wali isoo darajo xiran lama arag Soomaad garan maxaa alle wali darajo xiran lama arag laakiin si darajada deebu way u qoraydo deemshaarkana uu ku qaadan jiray wadanka ka qoran buu xagga inshaallaha waa idmada dadka waxa qab rabay xad lagu tababaray dadban baa ciidan farabadan lagu tababaray idmada markii la tababarayna gudaha galay gudaha bay galay Ethiopia bartankeeda galay ciida baabuli iyo u dhaxaysa in iyo xeer u dhaxaysa way tageen ciida ma garanaysaa in buurleeyda dusha sare ka xigeen jigjigana way galeen dhul badan bay dadka ka dagaalameen
Soomaali farabadan ugu urursaday tirada korkeeda sarana ee salagyo ka sameystay xagga soo ka jeersay way degteenaa wax ka sameystay salagyo ka sameystay marka aniga hadda tan halkaas uu dagaalka ka qaadi jiray wixii wax aan gurili ah tirada geeska wadada mareena wadadu ku qorxin jiray meelaha buundooyinka ah ay isticmaalaan lagu qorxin jiray xiriyaha waaweyn ay ku jiraan ciidan buu soo diri jiray dabeetana kuwa gaarka u leen jiray wixii uu doonaa wadada ka fushan jiray sidii isagoo wada dabeetana waa dagaalkii 77 uu bilowday dagaalkii 77 waqtigaa uu bilowday ayuu dabeetana weli 77 aanu bilaabin laakiin uu soo horayo ayuu guursaday gabadh degan reer jigjiga oo deegaanka jigjiga ah oo la yidhaahdo ina cali cabaade la yidhaahdo ayuu guursaday maxamed cali in la yidhaahdo nimca cali ayaa la oran jiray nimca maxamed cali ayaa la oran jiray warna ina cali cabaade ahayd inantaas warkaa ku guursaday dabeetana wuxuu markaa inantaa u guursanayay inuu dadkan jiida kusoo gabado oo magaraasa jiidaana waxa degana markaa bartira magaalada degana ku xeeran ninkana mideeda kale waxaan kuu soo dhaafay ninkanu wuxuu bartay sida dadka loo raacayo sida dadka magaraasa loo isticmaalo laiskaga dhiga dee in dadka marka aad la degan tahay sidii aad iskaga dhigi lahayd buu ninkan soo bartay cilmi buu soo bartay noocaas qoloodii ee uu markaa dul degaaba waxay odhan jirtaa anaguha jaarsaymanka markaad waxay weydisaa tiraa maxaa aliyuha tanina anaga habuha soo maad garan jibriil abakur markaad weydisaa tiraada waar maxaa aliyuha tanina anaga abuha reer xareedaho anaga abuha sida reeraha loogu abtirsado bartay afafka reeraha oo dhan wuu bartay soo maad garan dad badan oo xataa oromo ah oo aan dee jaarsada ahayn ee oromada shishaa iyo xataa afkooda barto oromo xataa mar sheegan jiray soo maad garan mar wuxuu sheegan jiray canfar buu sheegan jiray afka canfartu bartay marka afka digriig ahay xataa wuu yaqaanay wuu bartay afka elektriyaanka ana wuu bartay elektriyan dhowr afbay ku hadashaa mogtay afafkoodan qaar buu bartay markaa ninka marba meesha la joogo ayuu afkoodana ku hadli jiray dhaqankoodana isticmaali jiray soo maad garan markaa mar waxay odhan jiray waa ninkan waa nin carab ah oo dadka qaar waxay u haysteen carab usoo haajiray soo maad garan oo dhinacna diintii fidinaya dhinacna dagaalkii halgankii jihaadkii ku jira iyo dadka qaar dhan u haysteen waa ninkan waa nin carab awliyaho inoo soo haajiray oo dhinacna dee waa kan dee kutubtii iyo qur-aankii wixii waa kan sitay dee qur-aankii akhriyaya dhinacna waa kan dee dagaalkii la angalla ee magaraasaaya dee dagaalkii dee inagu tashiilinaya ina tababaraya markaa nin inoo soo haajiray ayuu haayo marka ninkaan horta nooc ayadiisa horta noocaasi haya markaa mar walba qolada uu la joogo ayuu afkoodana ku hadli jiray dhaqankoodana isticmaali jiray dadka aadka magaranaysaaye ninkaa u raacay ee ula socdeena waxay u badnaan jaarso soo maad garan iyo oromo iyo niman oromaha qoladan kale bartiin uu ka guursay markii dambe ayaa adigu xoogay soo raaceen laakiin nimanka aadka usii raacay nimankaasi haya marka guurkiisii koowaad bartir u ahaa guurkiisii koowaad bartay waa intaa caruur waxay dhashay nimco waxay dhashay inan iyo inan bay dhashay inantii way ka horreyso adugu mabay magaraasaa markii adugu wax yar jirtay laba saddex bilood jirtay bay inantaas u dhimatay waa inantaas halkan ay ku dhimatay argiisa umirkii deganaaba ku dhimatay ayay inantaas ku dhimatay inankii na markuu inan kale ay markaa dhashay inankii muddu jiray isagoo inankii ilaa saddex jiray ilaa afar jira ayaa markii dambe gaadhi ayaa inankaas la dhacay waqtiyadii cabdilqaadir koosaar la doortay waa aslan baa ay bilaabantay intii hore xamay dhanka odhaas aslan gudaheeda markii cabdilqaadir koosaar waqtiyadii la doortay laga soo noqday doorashadiisa ee dirka laga yimi ayaa gaadhi xaad ula dhacay gaadhigaasna waxaa waday in magaranaysaay darawale baa waday oo dee gaadhigiisa caadiga ahaa waadaranku waday buu haa moogta soo maad garan gaadhigaasa markaa la dhacay gabadhi waa ku dhimatay inanka wuu ku dhintay isaguu dhaawacmay in laga raambo ugu dhaawacay adugu niman fara badan oo la socday oo dee ciidankii ay way socdeen way meeshaa ku dhaawacmeen markaa waqtigaasi gabadhaas caruurtaa dhashay laakiin intii hore waxba may dhaleen uu guursaday dabeetna 77 aadugu bilowdaan kusoo noqday 77 markuu bilowday isagoo gudaha ku jira 77 bilowday markii sabaku bilowday dabeetna waxaa alle waxaa la yidhi wax allaala waxa wadaahee gurmadadu ka imanayaan xadal naga gooyo naga qarxay waddo dhan buu dabeetna qarxay wuxuu ugu horreysayay wadada u dhaxaysa baabuli iyo jigjiga u dhaxaysa iyo herer u dhaxaysa
وده بريش وين وليه ما كبريش كاس واحد بدين ولي سيجوا أي هوا الله ما صايم بقى بريش كاس ومرك الله مرة وادر كسان بريش كون ولي أنا عادي جسان وبي وين بقى ورم يا مرة موقت بريش كاس وشرة لو بريش وخلاء كسر كي هيرنا وشرة قاردير ربا دوش سرك يجنا وشرة قار هيرنا إيري ده كويا لنا وشرة أقول لك كاس قدو مين فربضن بكسمي إذا ما دي توبية حقا نوجد بي حقا قدي حقا نوجد بي حقا أنا بريشة بدن يدل بدن يوك جوي لما كان سو جريلين يبو هاي وملو البعيد إذا بود كنا مكرنس شو بدي سومال كالبيت وفر بدن يلو كاسو بود كنا مر بده وترن قلهم بورن شر هالكا قالوا هالكا إذا بود كنا تاسم هاي مر تقال كي سبع سبع كيساس خورتا نقص كوك جاي مر كي تقال كي سبع سبع كي إذا ما دي سومال يدي للشبيه يدي بوك سو نقدر سو بورلي دي بكار شو شاسره أي سو كار سو مقدين ciidan waliba wuxuu badnaayeen ciidan waliba wuxuu badnaa magana sa bartiru digay yahay qoladan jaarsa ay digihiin iyo badnaa idinkiisa jaarsa badnaa idinka kale xagan u badnaay ciidan u badnaana iyaguna way soo dhawaadaan idinka wuxuu soo sadaba adigu xoogiis waxay soo digan wajale itubina wadanka way soo qabsatay aan sugnaa dhar wanaajiyay dhul badan oo noocaas يعلم السود كتير. لكن هالك الساعة يسكو خلاف أمريكي مدوي وملك هالكالة شوقي. أي واحد خلاف كيمي إذا كيسي تبدها. لما كيس تبدها هاي الأورنج الأوجادينية. إذا كيس بس خلافه. ويا تبدي أوجادين وتوبري. إيه توبري ده وتقال كل جلعي. ها. يسق بس خلافه. ويا. خلاف كانوا يحبوا كيمون ده مقرن ساقاب كيو حلوذي. يكيم. meshana isaga madax ka hanuman kale oo madaxna waa loo keenay dabeytana jabad dabeytana laba qaybood ba kala noqoto dabeytana wuxuu isugu markaa hadana sameeyay Soomaali si galbeed markii hore Soomaali galbeed ma ahaa si galbeed buu sameeyay ha Soomaali si galbeed ha Soomaali ka si galbeed buu sameeyay ha way ayay go'lo Soomaali galbeed ba qaatay ha sagala Soomaali ka si galbeed ha ayuu qaatay way iyo Soomaali abuu sax labada qolo qaatay way iyo go'lo Soomaali galbeed ba noqdeeno haye aan dewa kun ogaadeen la baxay jabadno aas oo farabadan ciidda ka badan bay noqdeeno ee dhul badan magaraas ay markii dambe ku baahay oo ku hadda imkaba walida si dagaalamaya ee weli magaraas ay markii dawladda Itoobiya heshiiska la galay kuwaas un bay haayeen aan halka khilaafkaas markuu ka yimi waxaan caali ah waxay tamaan dabeytaniin maxaali qaartiyan dhowr jeer bay wado inuu galeen dabeytana aakhirka aad markii dambe maxaali way qabteen markii ay qabteen in laman jabada Soomaali galbeed taas way qabtay ayaa la soo kaxay dowladna wax loo yareeyay idlama soo markaa isaga ayaa laban inoo kale la soo ayaa la soo day dowladna wuxuu ku yiri war ma halkana way lacag taalaa lacagta idin siiye in inagu celiya halka wajahale meelagtiidaba lacag ii taalaa aan ku celiyo dowladna markii kii dowladna qaybta haystay in digan wajahale sirkaalka ba yiri isku geeyay argisaal isku geeyay argisaad dowladna halka ay maadaalay aan halkan dowladna waxa halka ay qaybta halka barjax barjaxda markii la keenay inaan askaraba dowladna soo sheegay waa inaan maadaalin baa la soo qabtay waa la dilayaa in intaan dilidna laga gaaro dowladna wala isku gurmada wixii markaa joogay saraakiil joogay markaa qaybta iyo wixii la la hadli karaa ee dad jiray koonfur jiray ولا لا هذا ولا في الشليون هذا ودلكي ده طبعا نقطين حمر لورد عليه حمر بعد وتنا لورد عليه حمر كل لورد عليه سياد براد وتنا واحد وتنا كورها لا يو إيربورغ كسوجا يا يو ده دي روسيا ها نكالك برا هذاين الحلح يا عبد القادر كوسار والله بضع بقى رج سياد براد بحقول جزنشري يا إيربورغ كسوجا يا سامر كده يرد اللي جزره masaaq aan toos tahay ee tan guri balki askarti wadana waxa lagu yiri tan uga baxay marada anaga idinka gudoono kaxaynayne iska tagaadir guriga sidii barreen u geeyinaabe sidii barreen lagu geeyo tan sidii barreen la yaabo ninkii daacad ahaayee gobolada koonf waxa uu dhul xurinay ayaa maanta basaasnimo soo qaaleedin basaas buu hayo toobii u galay waa dambiil ka dhigaysan
ولا يا بابا موت ما كيس راكيش هاي وقاعدين ونكاودي أيوة هذه هذا السيد برولايا تفتح عبد القادر كوساري يو يلي حليه وحكوير وانا ونكنه نحن نرتوان مدن ورنا وكد ونبوش سو ما قرر وانا مسكت زي أغلى يسوع شغالين سو وانا نقول بانك صوتك على ما وح كي أنا كأس نرنا حبك مبدلين إنه تقال ما يو يتوب الله تقال ما يو أو شو هذا سمعنا يو أو دوني وضح خاين حرايا أيو أنا قايل شو أنتي وش شو أنا سيب صح نقط سو ما قرر ومدرنا أو إذا كس إذا كصومالي أو لو كده قال ما يتوب كده قال ما أيوم بقول هاي بقول شفت بقى كده قال ما سأنا كمان هاي وانا من شفت وضح كلا بعد كده قال ما أنا كان أصلا قبشنا لقص وقبت اللي هي وبصاص بو هاي وكاسو يتوبي وقري ما يتوبي ورسيني بعد عيا ما سياد بروحي إن كلام ما قبنا كرو فصحبات شغلات كلها شغلات يسوق صناعة برتي سنة وكنا قناه سو ما كرنا مركز سياد بروحي كل قرنا وقود سيا لعنا وقصينه فلحن يقولنا هذا لعنا هيسينه أنا هلك هي وكنا قناه هي أمانو ما تكهلا أمانو ما تكهلا سو ما كرنا شفت هذا سو ما سيجل بيتا هيسبل سو ما كرنا إن ده مثلاً الهبل برام برا لا هذا هو سي اللي ده لكن هزوا لكن شو يشري إن هبل عبد برام برا لا هذا وسي اللي ده سو قبل ده وقول قلبي يورين هيسجري يلا سو هذا مركز شو نكمل عليه يلا أكمل هو شو سو هذا مش دوام وقت قال ما هي شو قال الله ورا إدي خاخوشنا كان برا الوقت كنت ساسي سياد برا كل يوماتين طب تمدو شيء دي سيسك شو وعندما يورسنا مركي دفتنا مدرر وشوقي إن شيدي وشوقي يا عندما دورسنا أيوه إن يوم هذا عليه وحصل دفتنا دفتنا ضدكي ودك شوقي ما كي شهد هاي عندما دي مش شوقي أي توبي على حلقة كين تري أي توبي على سوق عشر سكر وترباني على سوق عشر أول بلوك سر رشر يدي مرلوك سر رشر dabatan waxa arkadadkii jiidaha degana oo dhimankii jabadaha iyo ciidamadii waxa ay suxun u la isticmaalaya dumarka ay kufsanaya oo ragii sigaarkii kootarbaaga sidayna ay ka qaadaan awrtiina boqro goynaya iyo galaynaya marka waa dadkii reer qoyiga ah dadkii reer qoyiga ah ee jiidaha degana ay wajahay ee jiida ee jiraba korkii jiidaha u badnaa magaranaysa arintaas oo dadan aad u xaraaq in badan buduutana wiil war waxna laga daayaa uu yimid ee talee qaybta رسيرة ده ما ده هو شو ده قبصنا يا شغدو ده إسك قبصنا يعني تنو قبها معذرة يعني هو شو قبصنا وينو كتربا عن قصي عير سنة يعني لما كيد ديجانك نادور شير بارين تنكلا هذا مقرنس طب يروح النقطتين على الأرض يا دويت كيسين وياه لما كي شعب كيس حلو ليني وياه ده تنو حلو تشرعي شو دي سي سي قلبي دي بلا تشرعي يسمالي أبودي waa in kan ka idamadaan imanaan meesh ku wada noolaan maaha dadkii aan ka soo jeeday isreer aan ka soo jeedayna hadh iyo habeen boota soo walaalaynaa habli waa la qufsanaya oo jaala qofka halka ka soo wareega waa la qabanayaa iyo si kootra baan ka soo qaatay tuubey ka soo qaata meel walba saasayn ay dadka loogu dhibaya dadkaas ay xoreen aan wiiri raac dadkii markaan iyo waa la wada baqay runtii dadka aad buu baqay dowladda dhan ee siyaad baray waxaas hubay iyo waxaas diyaarada iyo waxaas hubay haysata ayaan la dagaalamayadi ayaa dadka la yaabay moogta alba la dagaalamay Soomaad garan dadana nimaan badan oo isaga yaqaanaba yiri walaan raacna afartan nin baa raacay oo afartan kaani ay u badayeen jaarso Soomaad garan meesha Allah magac baxday geedka maxaad calay ayuu ninkaas fadhiistay geed kaas u dabeytana adiga lagu soo qaaday weerar halka 12 ayaa laga gidilay oo ka tirsan ciidankiisi mid halka joog uu ka dagaalamay oo xaqana aanu talaabin xaqana dib aanu ugu soo noqon lagana baqayo deebay badan uu ka gubo aakhirki dabeytana waxay noqotay inuu talaabo duriya xiriir buu sameystay xiriir dibadda looga soo sameeyay dad baa yiraahda xiriir baa dibadda looga soo sameeyay xaqaas laga la soo hadlay waxa uu dibadda looga soo sameeyay ma jirin تسكلا السعودية يسوي في حماش يجي في رمضان يبغى يقرنا يا وهي لما كنا ده في حماش يجي في رمضان يكون الله يا لما كي شيء ده شو جاي مكانه سهر جودنا هيسي يلا صهاد
qoliyahan bartire ee Itoobiyaan ka ahayd meel walba degan xiriir buu leeyahay xiriirkana uu leeyahayna dawladdu bay ka mid yihiin oo saraakiil iyo xulbo ku leeyahay kuwaasna in uu la xiriiray waxa dadana loo sheegay in ilaahay magista loo sheegay in maxamed cali oo ciidan wata uu ka soo galay Soomaaliya dadana uu la yaabay asan sidii markaa uu joogtay magaras dadana magista waxa uu leeyahay maxamed cali maran kii meel walba inuu mar weynay ma hoosay soo mid kale ma hoosay bale haddii maxaa cali hayo inuu soo galiyo Soomaaliya dib u la dagaalamayo waynu qaadanaynaa wax halaal wax u baahan waynu la qabanaynaa ee horti inuu sigi yahay inuu cid kale yahay horta markaa la soo ogaada ama kidee markaa deegaanka ku jiray waxna ajaarsada hayaan waxna bartira hayaan ee wadanka kale yaqaanay ee ciidamada ee Soomaaliya ka Itoobiyaan ka tirsanaa ayaa waxa wax xaqiijiyeen maxaa cali inuu yahay ciidan wato duriyad dadna lagu soo duruu dadna tii halkaa duriyo ayuu yimi markuu duriyo dadana waxaa loo geeyay qoryana waa la siiyey wixii qoryo u baahnaa waa la siiyey qoryo yar yar oo ah kayaaba la siiyo badan u badan in dablaabyo u badan sabannana waa la siiyey wixii dee uu taangiyada iska difaaci lahaa oo dhan waa la siiyey raashina waa loo geeyey horta halkaasay SNM ka abuurantay okay SNM tiina aanu karin waxa jira dagaal ay wada galeen jabhada ogaadeen ka tirsanay iyo dadkii deegaanka iyo maxamed cali maxamed cali iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya iyo jabhadaasi dagaalkaas ay galeen waxaa lagu jabiyey baa la yiraahdaa jabhadaas waa tii halkii ugu dambeysay mar dambe aan ku soo laabanin arrinta maxaad xukaysaa arrinta waan xukaayaa jabhadaani oo way isku dhaceen dadkii deegaankana dhibaatooyin fara badan bay u geysatay oo markaa dadkan markaa jabhada bukuradan iyo qoliyahan halkan deegaan oo jaalo dee uma ahayn ilaa iyo magaranaysay boor oo jid waxaan ka xigay oo dhanbay nimankaa jabhadii aad uga dagaalameen oo dadka ay ku dhibeen rag iyo dumarkana way kufsan jireen ragana way leen jireen inkay arkaan xoolahana way ka dhici jireen marka haddabeetna waa la iskarabso waa nimankii ciidan baa la isku rusoo alla waxa la yihi war jabhadaada wax naga sii maxaa laftiisa ay dee dhowr jeerna soo weerare nimanka haddabeetna jabhadii iyo dadkii deegaanka wixii oo wada socda ayaa nimankii dabeetna la dagaalamay nimankii wixii xoola ay ka qaadeen iyo wixii oo dhan way kala soocdeen iyagiina meesha way ka saareen gurloosa galay wixii jirta ka shaeye isagoo duniya degan ba SNM markaa ay bilaabantay SNM ya iyagoo duniya degan markaa duriya uu degay ayaa horta SNM tan lagu sheega ayay bilaabantay kamanay horrin kamanay dambeyn wixii saraakiil ahay ay sugaayeen rag badan bay sugaayeen lixle way wasoogaan way wasoodeen abdulqaadir koosaare way wasoodeen nimanka waloo fara badan oo saraakiilna way wasoodeen dabeeto nimankii saraakiisha ay wasoodeen bay dabeetana aduu si qarsoodiya taarugood hadleen rag badan baa dabeetana lasoo diray soo maad garan markii dambena waxa uu war u diray oo loo sheegay inuu yimi Hargeysa ninka la yihaahda maxamed kaahin maxamed kaahin dabeetana albeerkada cabdifinkar oo bartilmaameed ahayd ayuu ugu soo diray in la yiraahdo Hadhuwa oo boorgaadhadii ka tirsan maxawaale oo Jaarsaha ayuu soo diray ninka albeerkada jooga soo kaxay buur halka kasoo laga dagaal raacmay waa la lugeynayaa soo lugeysiyo kasoo talaabay xadka kasoo talaabay horta saasaa maxaad ka hayna ku tegi qolihii kale dibadda kaga dhawaaqay salaamtuna saasii dee iyaguna ku tegay jigjiga iyo diriba ku tegay soo maad garan inaad wada diidiyo marka halkaasi horta sanamtu marka hore ay ka bilaabantay ya xarkooda qas ka soo xirmay halkaasi ka xirmay marka sanam waxa ku talaabi jirtay maxamed cali marka sanam intii markii meesha la tagay ee maxamed cali inta la qaaday uu herer tagay herer oo jaranadii herer ee jaran laba jaran bay iska dayeen jaran amar loo jiray mid jaran demise loo jiray ee jaranadii meesha joogay ay sarkeen waxay dabeetana la xaqiijiyey oo ilaa demigista uu soo xaqiijiyey maxamed cali maxamed cali arrintiisu inay sax tahay oo isdheef xataa lafteeda waa laga shakisanaa moogta shaki baa ka jiray oo dee way joogto oo hub iyo saanadi xolba waa la siiyey laakiin shaki lagama qabin iskalsooni badan lagama qabin laakiin maxamed cali kalsooni weyn baa laga qabo dadkii deegaankana kalsooni way bixiyeen waa yidhahdaan waxa uu ku dhaqaaqay marka uu sheegay dib uga noqon maayo soo maad garan waana ninkii god walba oo Itoobiya ay leedahay qarxinayay
somagran god kasta di god kasta oo de Ethiopia ay ku jirto oo ciidanka Ethiopia oo fadhiyaba ninkii qarxinayay ee bambooyinka ku fanaayay ee hoobiga guraa ilaaya nasreed u di garacay oo u tagay de rugsuulayni marka waxa ay soo dib u noqon mayay ilaahay maxamed ali heshiiska la gasha sax u noqday tabeetra xabashid wax lagu yiri wataatar maxamed ali wixii ah tabana yala surtaal day albarka tahay day u dhaal tahay day kontrolada laga soo galay ay tahay waa wataatar maxamed ali ninkii idin sheegta waa sax ciidanka maxamed ali inba loo geynayo barta maxamed ali joogay ciidankiisa inba loo geynayo ragga soo galay ama hubo tanamayaan wadana marka SNM oo dhami waxay ku talaabi jirtay macaayimka maxamed kaahinkaasoo dhowr jeer wax yar qorqoray aan maqlay waxa uu ku talaabay wataatar maxamed ali markii la waday ee ciidankii maxamed ali border guard-ka ahaa uu kaxeeyey ee dhexda xabashada ay ku qabatay waxay sheegtay wataatar maxamed ali baan way tageen jigjigay tageen wataatar maxamed ali baa lagu saaxin jiray albeerkooyinka tees reklam wey taasay u tees lahayd haddii wataatar maxamed ali ninkaas uu sheegto waxa weyaan waa ciidankii maxamed ali oo la taaban maayo waa la ilaalinaya si gaar ah loo ilaalinaya wixii basaas oo dhan waa laga ilaalinaya wixii meelaha ka yimaada iyo nimanka xabashada ayo waxaas oo dhan si toosaa looga ilaalinaya waa wataatar maxamed ali way wataatar maxay tahay wataatar waxa weeye kelmadda askartii maxamed ali askartii maxamed ali okay way wataatar dad maxamed waa askartii maxamed ali weeye okay horta sidaa lagu wada tallaabay ee ninkasta oo sarkaali oo isna sheeganaya iyo nin kale oo siyaasiya iyo nin ardaya iyo nin macalina nin kastaa wuxuu ku tallaabay wataatar maxamed ali isna waxaa la bartay waqti dambe oo aan dhoweyn ayaa isna la bartay markii dee dugsiyada aynu furay ee awaare laga soo baxay baabuli ay ciidamo ka soo baxeene dhul badan magalaas ciidamo lagu taabaray rag aada u fara badan ay yimaadeen ayaa SNM la bartay saddexdeeda xaraf la bartay soo magara laakiin haddana wataatarkaas unbay xabashadu nimanka hadday xabashaduna wax kale niman dee iska badowo way ahaayeen mowta wataatarkaas umaysan laakiin inta badan aad u yaqaaneen laakiin may aqooneynin SNM iyo saddex xaraf iyo Somali National Movement iyo waxan iyo calankan iyo xilmiga aqoone wataatar ha ma garan maxaa alina dee halkii kasta u tagaba xabashadaasu magaraas ay ahayd aad iyo aad bay soo dhawan jiray hadda soo maad garan SNM-na waqtiyo badana waxaa jira laysku dhacay baa jirtay magaraas SNM lafteeda siyaasadeedu way fara badneyd dadkan faraha badan ee SNM sheeganaya SNM sheeganayaan SNM xaaladeedu way fara badneyd siyaasad fara badan baa ka dhex guuxi jirtay SNM-na siyaabo fara badan ayaa usoo tallowday dadku waxay wada moodayeen in dadkii wada saaqa haddad wada daacada ay u wadayeen ay wada wada ahaayeen gidigood may ahayn laba nooc baa lagu soo tallaabay nin waa nin ciil iyo cara soo tallaabay soo maxamed ali oo kale ayaa wixii la mid ahaa ninna waa nin hanti cunay oo siyaad barre hanti fara badan ka cunay oo dabeetana baqay in siyaad barre qoorta ka gooyo oo fakad oo soo cararay oo si naftaada la carar oo nafla carar baa ninkaas nafla carara iyo haayo islaan buu dabeetana soo galay islaana sii may xaaleen wuxun baa layidhi waa nin dee inaga horeerkiini un baa layidhi lama sii faaqidin soo maad garan ragna waxay ahaayeen rag loo soo diray basaasnimo baashaan afweyn uu ku dheera soo maad garan rag badan oo cid walba leh ayaa lasoo diray oo isaaqna leh dad kale fara badan leh magacuna wuxuu ahaa Somali National Movement buu lahaayo dee cid waliba way soo geli jirtay oo cidna looma diidin hawiyaa ku jiray jeerteen baa ku jiray marixaan baa ku jiray cid waliba ku jirtay islaan soo maad garan oo dee ku-xigeenkaba waxaa lahaa dee hawiya lahaa hadda soo maad garan ali wardhig labu daha waa dee waad garanaysa marka waxba lama daakhili jirin Somali National Movement sidaas unbaa uun ummadoo dhow ay ku wada yimanaysay waana isku dhex jirtay humbeligaa isku dhex jirtay marka arrimaha islaamtu maasuudana waa waare yeer joog aad goor baad soo gasha horta anigu waxaan soo galay 1900 iyo eltrig baan soo galay maalintii jeelka madhire la jabiyey ayaan anigu yimi ayaan anigu soo galay lix la jabiyey maalintii lix la jeelka madhire ayaan anigu soo galay dhoobo guduud ugu yimi iyo daroor ayaan daroor soo gaadhay anigu soo taagay daroor marka dagaalkii iiraan baad ka soo baxdo carabtaad soo martay carabtaad soo maro markii aan eeraan muddo badan aanu ka dagaalanay dagaalkii eeraan iyo nala yidhi dagaalkaa gala
أنت على سمت الروي إذا كييجي تبرهدا كشري فرح بدنا يا كورسوين كقول والبنوع كورسوين كنوع كشرتي يا على سمت الروي وحول لما كان عراقيين تو حبل بفرمان بين قليين إذا ما أنت عين صومالك صوت رنا وحنا قرنا تلعب في حبنا قرنا صح إن هالكشوا قال أتقن خلا قال تواضع الله ما أنت هالكشوا حكينا قريب كمية برامج كيني وايد شو